الله الرحمن الرحيم وير أي معلومات بقى قرشينين هو أنت يبدلان أو إسكراب سنة يا أيها إن بدلان أو إسكراب سنة يا أيها وير سوق هذا إذا ماذا تمرد السومالان إذا ماذا تمرد السومالان يجو كتوابية أو جذنا يا واجبات كوز قرن واحد ربع حل حلق وجسين هو أنت يوم مرتين يعني بدلان تي وحي صباح سي يارجع حسدي وحلا قارسي وحلا عن هو تي يعني waxa gaaray khasaare aad u balaaran waxa laga gubay baawur waxa laga qabtay maxabiis waxa la laayay saraakiil aan ay ku jiraan aan sarkaal aan talihii ilaalada madaxtooyada Puntland iyo saraakiil kale aan waana jabeen dhowr aan dhowrki meelooda ay ka soo wareen ciidamada qaranka intiba waa lagu jabiyay waxaan u yeecay dhinaca magaalada ciidamada qaranka jamhuuriyadda ee geesiyaasha naftooda horeyasha iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran waxa dhirba xal xal maanta oo ku dhufteen aan hubantii oo bariyahan ba dagaal iyo urursi ku jirtay oo maanta waan weerar ku soo qaaday ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waana jabiyeen waana carreen waxaan u yaceen xagga iyo dhinaca magaalada waxa la sheegayaa ilaa hadda in ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ay qayb ka haystaan meelihii ay hore u fadhiyeen hubantu oo ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland imika hadda ay ku sugan yihiin dagaalku ilaa hadda uu socdaa aan wax khasaare oo ciidamada soo gaaray ma jiraan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waayo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku jiray heegan buuxa waxaan la socday dhaqdhaqaaqooda iyo waxay maartaani maagan yihiin oo dhanba waa la socday ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee geesiyaasha naftooda ku heesa ayaa maartaani dhirbaaxa maanta cadawga ku ruftay waana jabeen bismillaah billaahi tawfiiq